magaalada buhodana muddooyinka u dambeeyey waxaa ka socday mashruuc dhismo waddo loogu talagalay in loo dhiso laami, taasi oo ay si weyn u soo dhaweeyeen dadweynaha deegaanka buhode oo baahi weyn u qabay in loo sameeyo waddooyinka dhex mara magaalada. haddaba waxaanu rayigooda iyo dareenkooda ku aadnay waddadani wax ka weydiinay qaar ka mid a waxgaradka iyo shacabka ku nool magaalada buhode, kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibtay waddadani. aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna heer sare weeyaan. waana u baahnay in loo sameeyo laami iyo meel baabuurta ay marto oo ama baakinno leh. waxaan ugu baaqaynaa waxaa layidhi soomaali waxay ku maamahdaa hali maalin bay ceel joogtaa ayaa lagu maamahaa hali maalin bay ceel joogtaa micnaheeda waxa weeyaan maanta ayaa qabyada gacanta lagu hayaa. waxaanu hay-adda iyo DDG-da iyo dadka gacanta ku haya waxaanu ka codsanaynaa wax aan nagu soo noqonin oo oo aan beri ka maalin aanaan isku celkaan bi ina loo sameeyo waad ujeedaan roobka diidoona iyo gudcurka soo socda. waxaanu digniinta kasii bixinaynaa hab qaylada laascaanood ka socota inay annagana nagu dhicin. marka hore tijiga kalsan oo inta badan arrimaha bulshada aa ugala hadla sidoo kale waxaan soo dhaweynaya wariya cabdixisaabta waxaan doonaya inaan ka hadlo fikirkayga ka dhibto wadada magaalada laga dhisay hadda ay wado hay-adda DDG ay mas-uul ka tahay kombanigan uu wado waxaan aad iyo aad ula dardaarmaynaa kombanigan mas-uulka ka ah mashruucan isagoo u dhisaya oo aan leenahay waxaan leenahay hawshan aad wadaan ee kambanigan uu wada ee wadada yayna noqonin halbacaad lagu dhisay halkaas waxaan ognahay oo lagu maqaala ah oo aan tijiyada ka daawanay sidaa ay u qabilinayaan gobolka sool oo kale oo laamiyada loo sameeyay ay uraan ma doonayna waxaa loo sameynaya un noqdo wax sadex kilomitr inaan maanta noo samaysanto wadada wadnaha ee jidka magaalada buhole gobolka cayn si sharaf badan ay u socoto hay-adda noo keentay iyo cid kastoo la shaqaysayna waa soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol nu nahay ururka haweenka gobolka cayn afkooda aanu ku hadlaya waxaan leeyahay hay-adda iyo howlwadeennada ka shaqaynaya wadada inay si ilaahay taqaana oo sharaf badan noogu sameeyaan wadada iyana u samaystaan oo magacooda iyo sumcadoodana kor ugu qaadaan oo aynay noqon beri ka maalin meel noqota burbur yeelata ama dee xumaata. haddii ay wanaagsanaato waxaa laga yaabaa mashaariic kastoo magaalada ka dhacda inay helaan kambanigaas uu helo. haddii ay xumaatana dee waa ku khasaaroobo meel kasta oo ka howlgalo waxay u noqonaysaa naqshad ka xumaatay bay u noqonaysaa. marka waxaan leeyahay ha laga taxadiro laamiga si wacan ha loo dhiso ha la adkeeyo marka hore waxaan soo dhaweynaynaa maanta oo taariikhdu tahay 8/12 2015 wadada laga bilaabay wadada maanta bilowmatay ka bilowmatay magaalada buhode laamiga ah. waxaan soo dhaweynaynaa dadka isu taagay hawshaas ha ahaadaan guddiga howlwadaag, hay-adda DDG iyo kambaniga wadaba dhammaan waa mahadsan yihiin. hadda hore ilaahay baa iskale iyaguna waa mahadsan yihiin. waxaan u sheegaynaa horta wax aad loogu farxo laakiin anugu waxaan ka dhigayaa oo halkan ka sheegayaa cabasho badan oo kusoo yeeraysa laamiyo horo la sameeyey sida bulshada reemaas cawd ay ka cabanayeen. marka waxaan leenahay haddaan hay-adaha buhode aniga ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka cayn wadadaasi ha noqoto mid dhexadgal ah. bismi illaahi raxmaan raxiim. aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay oqaasha degaanka buhode wadadan iminka la yagleelay waxaanu se aad uga hadlaynaa oo aanu ka dardaarmaynaa oo aanu caddaynaynaa oo aanu iftiiminaynaa inaan wadadaasu noqon waddo kala yaacda oo dhoobo iyo dhagax lays saaray noqota oo sidii tiilaas caanood daadka hoosta ka maro. hadday taasu dhacdo injineerka meesha wada iyo ciddii keentay iyo baalada u shaqaynaya kulli maxkamadda heeg baan horgeyna wadada waxyaalaha laga ilaalinayo oo la rabo dadku in ayna
وددن كو قبي وحا كاميدا بيها سوى ان دفن كله بيها صابون تله بيها سنكر تله سدح ذا شيء سدح ذا بيه وغلقا إلا إلا يا وددا مركا لديسة يا مركا لديسة سوالتو سدح ذا شيء سدح ذبا وسدح شيء او كيميكا كا سميسان وهدو مستقبلك عيدا هدا فرلاو اي مرسو لكالب حين ايوه iyo marka daamurka lagu shubo ba inta waxba yeelayaan wadadani ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee ciidada laga hirgeliyay magaalada Buuhoole waxana si weyn soo dhaweeyay dadweynaha deegaanka Buuhoole oo iyagu baahi weyn u qabay in loo sameeyo wadada weyn ee dhexmarta magaalada Buuhoole taasi oo xilliyada roobka ay fariistaan biyo halka hore wadadani loo dhisay isla markaana ay imi ku sii noqonaysay sideedii hore Cabdi Axiis Aadan Jaamac Kalsan TV Buuhoole